bismillaahi wakafa asalaamuullahi caleykum akhyaar meel walba oaad joogtaan kusoo dhawaada warbaahintiini ku bahowday southern media cooration oo marwalba aada uga barateen wararka xaqiiqooyinka ah laba gaari oo qaraxyo ah ayaa soo galay saacad ka hor magaalada muqdisho baabuurtan waa ay ka duwan yihiin baabuurtii hore oo kale waa labo baabuur oo waaweyn sida warbaahinta s m c ay idin xaqiijineyso labada baabuur gaari waa jandiyeje nooca soomaalida ay u taqaano gaarina waa gaariga loo yaqaano u d-ga gaariga ud-ga hadda wuxuu yaalaa aaga digfeer haddaad taqaanaan magaalada muqdisho ayuu yaalaa gaarigaas gaariga kalena jandiyejaha waxaa hadda uu yaalaa baar ubax xaafadda loo yaqaano marka aad dhaafta balacgc aada kusii jeedid cali kamiin ayuu yaall gaariga jandiyajaha ah ee qaraxa ka buuxa baar uba hadda yaal waxaa lala rabaa suuqa bakaaraha maadaama xilliga soonka dadku ay adeegtaan ciidahan ay u diyaar garoobaan dad fara badan inay ku dhammaadaan qorshoh waa sidaasi sidoooo kale gaarigan isaguna aaga digfeer la keenay ee araxa ka buuxa udiga isagana waxaa lala rabaa aagan saybiano ayaa lala rabaa in lagu dhufto shacabka marka ay meelaha soo buuxsamaan baabuurtaasi waxay kasoo galeen gobolka shabeellaha hoose ee mayland ayay kasoo galeen ayaa laga soo geliyey qaraxyadana way camiran yihiin dowladu isla iyadana qaraxa wadda isla iyadaana dowlad ah isla iyadii ayaana macarkayse dadka qarxinaysaa shabaabkana iyadaa dad ku shaabadaysa maxaa ujeedada laga leeyahay ay tahay marka laba ujeeddaa laga leeyahay kow dilalka qorshaysan iyo qaraxyada in dadka lagu cabsi geliyo dowladdu xumaanteeda aanay arkin ay u hogaansamaan waa qodob tan labaad in aduunyada lagu tuugsado maxaa yeelay lacagtii la heli lahaa maamul goboleedyada ayaa wiiteeyey gaar ahaan siciid cabdullaahi deni baydhaba markii lagu shiraayay isagana caalamkuu la shiraay hal shilin inaan la siinin dowladda soomaaliya siciid deni ayaa mayd garaacay nimankaasi deni dhibaato badan buu u geystaye ogaada saciid cabdullaahi deni dhib weyn buu u geystay xasan sheekh maxamuud isaga wuu garanayaa dhibaatada meeshay ka haysato hay-adihii adduunka oo dhan gaal iyo islaam baydhabay u guureen siciid deni isagana wuxuu yidri meel aada maal gashataan ma rabtaan ha baydhabo taga koonfurta soomaaliya haddaydan ka maarmin baydhabo hala aado nimankai international communityga gaar ahaan maraykanka ingiriiskiina muddo wixii waraaqa lagu wadaba waxay ogaadeen dadka digil iyo mirifle inay yihiin dad dulman oo dhulka iskale lagu soo duulay dadka dhibka ku wadaana ay yihiin sagaashan iyo shantii kuwii baydhabo oo hay-adaha oo dhan oo degan weeraray general caydiid markuu baydhabo weeraraye magaalada baydhabo waxaa isugu tegay dhammaan hay-adaha waa tii uu yiri baydhabo hay-adaha dadka krishtameyaa jooga marka waa soo musliminayna reer baydhabo waa ti uu idaacada ka yiri marki baydhabo maxaa weerarta la yihi marka iyagoo ka tixraacaya xiligaasi hay-adihii lagu duulay oo baabuurtoodii la biliqaystay ilaa hada wabay qorayeen digle iyo merln wabay barteen marka siciid cabdullaahi deni wuxuu dhamaystiray international community-ga oo awalba dhulkan maryland aad u daaneyneysay ingiriise oo baydhabo degan maraykan oo shabeellada hoose maryland degan wuxuu xoojiyey marka in baydhabo la maalgashado hadda baydhabo waad aragteen maanta mashruuca istraatiijiyadda magaalada baydhabo ayaa maanta laga dahfuray sidoo kale waxaa laga dahfuray mashruuca doogeynta cagaarinta baydhabo iyo dhulka maryland waa maxay waa in degmo kasta iyo dhul walba miland ah geed lagu beero qof walba gurigiisa hortiisa geed dhul wada doog ah waayo roobka wuxuu soo jiidanaya markaasi dooga qorsho noocaasa baydhabo ka socda waxa weye qatar baa wax dhisanaysa turki baa dhulla siiyay ingiriic baa dhul la siiyey baydhabo wawaa saddex jibaaray ku darsantay magaalada oo waxay tagtay toban kilomitr iyo ka badan afarta dhinac afartan kilomitr lixdan kilomitr sideetan kilomitr a socotaa marka sidaa awgeed xassan sheekh maxamuud isaga ng o la waayo meesha wax laga cunaayo wuu yaqaanaa baydhabo wuxuu ugu noq noqonaya waxaa weeye inuu fiilo la xidho lafta gareen uu yirahdo aan wada shaqaysanno ayuu damcay laakin yaa udiiday mahad salaad iyo habar gidir baa udiiday xasan meesha hunguri ku jira wuu yaqaanaa n g o la waayo aaduu u yaqaanaa marka baydhabo noloshii oo dhan baydhabo a aaday lacagtii baydhaba aaday hay-adihii baydhab a aadeen xalano waa laga guuray waad ogtihiin maadaama ay sidaas tahay xasan marka baydhabo inuu la shaqaystou damcay oo lafta gareen uu yirahdo nio aniga adigaasfahamno laakin mahad salaad iyo habargidir oo haddii ma arkayse macnihii xassan sheekh maxamuud baydhabo uu la shaqaysto ay aaminsan yihiin in iyaga meesha laga soo sifaya go-aan ku gaareen way dhamaysteen in b hataa manii drons la siiyo ee stateka maryland laqalabeeyo la habeeyo la hubeeyo uu cagihiisi isku taaga dekadiiisi iyo garoommadiisi uu furto ma arkaysa haddii loo baadana xataa goonistaag uu ku dhawaaqi karo marka qorshad noo a cabaar ma iswayney cabaar ma iswaynney wa iswayney sidaan umaleynay soo ma ahan iruska awooddiis waad aragtaan mani waxaan sheegayno lama ogola wax dhib badanaan sheegaynaa raalli ahaada waxa aan sheegayno wax loo adkaysan kara maahan istraatiijiyadda meesha taalla ayaanu sheegaynaa walaalayaal ugu dambeyntii baydhabo meeshaasay martay sheeko dhacday inaan idin sheegaan rabaa sheekadaasi markaan idiin sheego baydhabo awooddeeda maanta waad ogaan doontaan marka ama mayland dowladdeeda sarkaal lagu magacaabo yuusuf cali bay oo saraakiisha mayland ka mid ah ayaa magaalada baydhabo niman hawiye ah oo sheeganaya ciidamada qaranka inay yihiin guddi baan nahay intay yiraahdeen yimid qaab afduub ahaan ah ayay ku kaxaysteen markii ma arkayse baydhabo dagaalada ay ka dhaceen sarkaalkan wuxuu u dhashay qowmiyadda mayland oo u dhashay waa nin digil iyo mirifle ah dagaal buu aaday wuxuu lasoo dagaalamay al-shabaab saraakiisha gobolka bay buu ka mid yahay blacka dagaalkii markuu kasoo noqday durbaba guddi loo soo diray ayaa dhakab macnei waxay dhaheen su-aalan weydiineynaa waxaan su-aalo ku weydiineynaa kummaanda buliciya waa sarkaal hadda ka hore aan idiin sheegi jiray war saraakiishii hoos baa looga soo hanjabaa macnahi tuutiyii dowladda ayaa lagu handadayaa saraakiisha digile iyo mirifle cummanda bulsia imo baa laleeyahay sarkaal walba oo dhiig leh oo maarkas sharciga iyo dowladnimada yaqaana nidaamka federalismka fahamsan oo ku dhaqmaya oo digil iyo mrlo deegaankiisi jooga waati saraakiisha qaar la dhahay xamar ha yimaadan waa la xirawy aby dagaal ku maqnaa dagaalkii shabaab kuma dhiman kuma dhaawacmin ka hor ayay soo waceen marka waataan idin sheegi jiray waxay ku dheheen mmanda bulsia soogal hadii kale garadadan kaa qaadaynaa wuxuu ku yiri garadada ma hoyadiale bdi batin anigana dlimrlaha ma dika garad iga aadi kara dowlada so federalma qaybsoo kml dla so xildiban mla maataa marman aradda iga aadi ada gurimarsamarmrmn baydhabo fawdada ka dhacaysa gudiga loodira laha

ninki waxaa la yidhi waad xiran tahay labo bilood ayaad xiran tahay ninkii waxa weye sarkaal lama xire reestaad tahay reestadii waxay damceen marka inay la baxaan isagoo meesha ku jira inay la baxaan oo la waayo oo ma arkaysa ay ka dhawi kariinka sheekadiisi ay noqoto sarkaalki dgl iyo mrfl sheekada markay meesha marayso haddee ilaalo adag baa loo sameeyey oo digl mirifle ah isla ilaaladii maaryse meesha lagu reesteeyey dedad digill nodeen waxaalasoo hadlay mrelaftagarelasoo adlay wuxuuku yidi ninkan waa ku tijaabinaynaa e waxay ku sameeyaan aan fiirin amnigiisan hala sugo bal man sharciga ay sheegayaan iyo suaalaha aa aragno laba bilood habeeno badan bay u yimaadeen koda habeenimo labada habeenimo waxay damceen inay la baxaan markaas kadib ay dilaan waa la waayey ay dhahaan sheekadii ecran talil i amino oo kale laakiin kuray dhiigle afariyo tobnaad a xaniya kuskuusan beerka madow birjaaxa oo u dhashay qowmiyada mayland oo salabka wada ayaa gaashaanka udaruray oo yii waad edab darantiaranagaailaalina maarkase ninkaan meeshaan ku raystaysan yahay haddii su-aal a qabtaan xataa markaad weydiinaysaan idinkoo bastooladu xataa uma gelaysaan bilaa bastoolad baad ugelaysaan sidaasaa ku wareysanaysaan xaajada marki ninkii la mari waayay sarkaalkii markii dambe abdi casiis lafta gareen ayaa soo hadlay ugu dambeyn wa mark hada lasoo dayn doon sarkaalka laba maalmood baydhaba joogaa meelahaasi srkaal ysuf aliby lahabeenkmasheegay waa nin sarkaal buliisa oo dglmrl marka abdi casiis lafta gareen baa wuxuu yihi laba bilood sarkaal aad haysateen oo haddana aad rabtaan inaad sii haysataan oo aad damacdeen in haddana ma arkaysa habeennimo aad tuugannimo kala la baxdaan horta tuuganimada markaad la baxaysaan maxaa wadeen dantiinu maxay ahayd idoo kale aadan madoobe isaguna ciidamo u diray sarkaalka gudoomiyaha baarlamaanka ciidamo gaar udiray isagana ishaa lagu haya sarkaalkaas bal nimankan waxay ku samaynayaan hala fiiriyo waa saraakiisha digil iyo mrma ku dheer saraamar gu adadag a d oo lagu dhaarto waya marka isku soo wada duub markii dambe lafta gareen ba wuxuu yiri haddii sarkaalkaasi shalay intama ka wadeen su-aalan weydiinayna ma dhahdeen hade nidaam rotocoldalia maidinku dhiibay sarkaalkaasi xagtin haday gaadho xagtin yar isagoo qaba hadday dhacdo meesha aad manihi soo daynta xataa maan meesha aad ka kaxayseen hadaad igu soo simi waysaan wax badanaa halaabay yii wallahi lafta gareen wax badana halaabayo waa maalmo kor sadde maalmood afar maalmkood yir hadii sirkaalkaasi isagoo sidiisa afayoow yah inta sida aad manihi su-aalan waydiineynaa baydhabo statekayga ma ka kaxayseen ha boliice federaal ma yahay ha deegaanka ma ka soo jeeda ha haddii la igu soo simi waayo oo aniga la ii keeni waayo wallaahi wax badan a hallaaba yoyuhi ogaada war maa ka noolhe sarkaalkii la rabay in la cuno la qasho sidii icraan tahliil faarax oo kale yah ani barnaamijkan ishaan uhaaya ma ka hadlaynin lakiin markii hore aan idiin sheegay saraakiil in la handadaayo soo ma saraakiil in lasoo kaxeeyana maraan ku sheegay